bismillaahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waror yosubba meel kastaoo aad joogtaan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka maxaan cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonnaa islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta sheekooyinkii ugu waaweynaa oo aan ku faaqidi doonaa maxaa laga yidhi habeenkii xalay toole guushii kooxda kubadda cagta bulgurana ay ka gaartay mayorka sidoo kale waxaan idiin heenaa wararkii ugu dambeeyey kulammada maanta manchester united oo miiska saaran hogaamiyaasha kuwa doonaya iyo weliba kuwa loo caleemo saari karo horyaalka ganaris arsenaal midda baryahanba la joojin kari laayahay oo iyaguna caaways iyo miiska saaran kuwa ayay kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan barnaamijku waxa taabagelinaya shirkadda ayfoonnada keenta zagsmatphones nairobi kenya waxay idinkaga fureen farax labaad suuqa moolka markaa townka ee jamia moske magaalada nairobi wadanka kenya aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta naboli habeenkii xalay toole gool iyo gool ayay la galeen kooxda kubadda cagta torino kafaratkilia ayaa goolkaasi u dhaliyay markaa laga <laughs> berbereeyey xidiga sambiria ayaa ka berbereeyey naboli sanadkii hore iyagaa horyaala ku guuleystay sanadkana toddobaad bay caga cageynayaan iyagaa buriyey odagii tinta la aha ee balaayada ahaa cajiibka aha ha ka hacaabiyeen kagoh iyaga gurbiya dhe marka waxaad ka hesheen dhulka ka qaata marka nadiga kubadda cagta barcelona habeenkii xalaytoole waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee mayorka nadigaasi waxay garoonka olombico ee magaalada barcelona ee gobolka catalonia ay ku martay sooreen wiila jajaavi habeenkii xalay toole ma uusan haysan xidiga badan laakiin waxaa la isweydiinayaa in marco mister goyow uu keensaday afka hor ku soo bilaabo iyo falix markaasi dhaawac leh ninkii ahaa shabeelkii reer baarsha markaasi tigrenho isagu meesha lagu haystay markaas a vitor rocki vitor rocki meesha lagu haystay maxay tahay baa la yidhi marka wuxuu kusoo bilaabay weliba bocobars iyo xidigo kale cristenzena burburiye buu ahaa qeybtii hore waxay heleen gool kulaa daqiiqadii afar iyo labaatanaad ravini baa lagu dilay xarunta ka cagan taabashada ee dilinta sde tobanaad xidiga gondogan baa tuuray laakiin golhayahabaa ka diiday wuxuu yihi anigu ama barshaa lagu yiraahdo ama mid kale lagu yiraahdo laakiin macquul maaha inad dhalisaan wax laga qabtay kubadaasi kadibna laminia mal ww w macquul maaha ubad toobaatan iyo sade daqiiqo ay ahayd markii xidiga laminia mal uu isagu gool cajiiba oo gool mesyeeda ama golashii u dhalin jiray u isagu dhariya inta la qabtay kubadu asaas iyadoo qaando ah wirf la siiyo dalaqa tra marka ambv ww ww yacni ma rumaysan kartid maskaxdaada xitaa ma gelayso qaabka lo kubadaas a ahayd see waay ma kubada barshona waa soo sikatay marka barshona lixdan io koba timid xale shan dhibcood baa laga sareya hada aiin

wow ww an w kan waa tegey golhayihii xaleytoole ee rajkovigh ee mayorka sagaal penalty buu badbaadiyey waayihiisu kawar ninka horyaalada wa waaweyn ma jiro golhayo kaleo ka saameyn badan marka kasoo bilow taniyo labo kun sagaal io tobanki labaatankii specialist waa ninkan kubadahaas marka la ego isagaa loo daaya booskan waxaa haysan jiray ma ogtahay nin la yidhaahdo uh, wiilkii melana martins mes u qaaday koobka dunida a kaasbaahaysan jira mara ashaqeysta waba h kaa maanta waa laga yaaban yahay kooxda kubada cagta bulguraana wacdaradeedu iyo waliba sida u wacdareynayaan wiilashan lama joojin karo nin lammaa laiado ninkaa isagw todobi tobanjir lixi toban jir baa lagu leeye wa kshon akademiyadaas iyado samaysay lamahasiiye marka lagu leeyahay waa harunta soo saarta dheymanada magaceeda waxaa la yihaahdaba beerta waata iyad soo saaresa dahabka kawae si kastee kooxdu dhibaatooto waxaad arkeysa iyagoo soo saaraya akademiyada marka waunb soo saara war labadii kun bilowgeed bay dhibatootay inyast iyo bosqits iyo javi iyo markaa me balya lasoo saaray bal mara

waa kaa isagu wacdareynay marka had bidix garab ma qaban baa la yidri naymar mark koa katagi waa la egay lixi toban jirka lama yamaal baa lasoo qabtay ansofati kaas xogaa dhaawaca dira mogi isagudha <muchas> mujiso kale buu noqon lahaa marka <muchas>

casaan belinham see loo siin karaabay taagany real madrid ruuxaas w t caqlimaahe wax kale la imaada waa dawad waa gudbi ma joogsanaan iyagu waso ao waa adsaao in ku dhaafa masugeysid wa iyagu dagaalamayo waa shaqaysteen markaas marka aa ka hadaba shekooyinkii ugu waaweynaa kulamada maanta ayaan eegi doonaa nadiga kubada cagta everton e manchester united <goha> wakti hore saddexdii qadar soddon daqiiqa ba u diyaar garow nadiib ku bada cagta e, markaasi manchester united waxaal leeyahay wiilkii marko rashford ahaa iyo e, johnni evenes oo iyagu e, markaasi e, manchester united diyaar waa kulanka maanta rasmos ah. holand araombesaca xidiga hari maguire iyagu waa ka maqnaan doonaan kulankan shundc ninka isagu maamuli doon everton waxaa lagu leeya united waxa daneyneysaa markii koob iyo afartanaad iyagoo horyaalka ingiriiska inay ku garaacaan everton wuxuu noqon doonaa number recor weyn haday ku guuleystaan markaasi manchester united ayaa e halis weyn la kulmi karta lix iyo toban kulan asalka soddon iyo sideed kulan premier leag iyo weliba koobka ay ciyaareen ciyaardkana guuldareysteen jug baa ku dhacday toddoba iyo toban jeer waxay guuldareysteen hore sannadkii a kun sagaal boqol sideed sagaalkii iyo sagaashankii waliba saddex kula noo xiriira in la garaaco horyaalka way noqoneysa markii ugu horeysa ninkii tanaaga haddii maanta united la garaaco iyo weliba guuldaradii labiyo tobanaad sanadka laba kun saddex iyo labaatan afar i labaatan horyaalka ingiriiska reo bana unoqonsahore abokun aartoank toanksaa loo garaacay united shabaeed waxaa lagu tuuray aar ooaartanoafar shuud xeleereedka markaas naadiyada lagu shuuda keliy waxaa ka daran shevel iyo waliba westham kulankasta waa lagu tuura yo toan diaa a i iyo tobandhibic afar shuudbaa lagu tur yo toban shuudiyo barwudha ma lagu h kulan kasta awaaaleyaa w ka guuleysta aar kulasmaali kodaaswaahadhamaan dartam waa garaacaye markaasi rashword waxaa lleeyahay isaguna waal eegi doonaayoo labo gol buhle todobaiyi tobankii kolan ugu dambeeyey markaas haddaba nadiib kubadda cagta arsenaal iyagu waa musharaxiin

sababtoo ah naadigiisii hore ayay wajahaysaa arsenal ee brenford markaasi dabcan zeshenko xidiga markaas tomaso iyaguna lama arki doono eventoni wiyaarsenal joga wati hore kala tuuro ilmaan joga anig idinsheega waay guulaysa todobo kulan ay ciyaareen sanadka laba kun afar labatanka koobi sodon goolba dhaleen kelya sadex gool baa laga dhaliyay wa shaqaystee marka waaa dhici karta sideed kulan oo xiriira markii ugu horeysay iyagu inay sameyaan tan iyo februari ilaa abriil laba kun shan iyo tobankii arzevinger baana waday rekoor kale buu dhigayaa ana soo waday ma dhan kuwan waa cajiib wkuwan a waa kaa yaabsanayaanba markaasi waxay noqonaysaa koxdii ugu horeysay ingiriisa ee dhalisa soddon gool iyo ka badan toddobadii kulan ee eh, markaa brimerleagu ugu horeeyay sannadka bilowgiisi ah ctcty l skeelma markaan ku le been ma war arsenal waa sew nin arsenal war nin arsenaal taageerama ciishooda baryaan seew waxay dhigayaan so arag waxaa lagu leeyahay arsenal waxaa dhici karta kooxdan inay iyadu markaa noqoto kooxdii labaad ee afar gool dhalisa ugu yaraan shan kulan oo xiriir ah

ma jirto markaasi horyaalka taryanigu inter bolonyaba sdeeda fidnimo ciyaari doona bundusyagaha jarmalkana bavaria mines kuwa waa lagu dhegaya hadana caw masiibo kale aan u rajaynayna waxaway ilmihii yar ila sanadkan isaga degsadano bayer waa la idin ku dhegaya idinkuna caaw si shargara saxbada nogodasalam